kulanti waan wanaagsan aad daawadayaal meel kasta daafaha duur ka joogtan soo dhawaada subax wanaagsan subaxda ayni wacnaato dabcan war degdeg ah hadda iga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada dawladda Puntland magaalada Garoowe garaad jaamac garaad Cali garaad Muqtar Cali Buraalo oo safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa saaka dalka dib ugu soo noqday labada garaad iyo dabcan oo safaro dibadda ah ku maqnaa oo hadda waxay ka yimaadeen dalka Zambia dabcan halkaasna waxay kula kulmeen jaaliyadaha jaaliyadaha بين Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Zambia ayay la soo kulmeen waa garaad Muqtar Cali Buraale iyo garaad Jaamac garaad Cali waa isinka guud ee beelaha daarood iyo beel weynta urbaahantii hartiba dabcan si heer sare ayaa garoonka diyaaradaha ee lagu soo dhaweeyay dawladda Puntland sida oo kale garaadka ayaa in dhaweeytaba ku sugnaa dalalka bariga Afrika gaar ahaan markii si ugu horeysay waxa uu soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya dabcan waxa uu si toos ah ula kulmay jaaliyada reer Khatima iyo reer jaaliyada reer Puntland ee ku sugan dalka Kenya dabcan safaradiisa garaadka way iska badnaayeen sidoo kale garaad Jaamac garaad Cali ayaa markuu magaalada Nairobi joogay bambo uu qorxiyay ayaa hadda soo baxday bambadaas oo ahayd markii Xasan Munaafaq uu dhahay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa waxay ka siman yihiin inay baabiyaan ama ay duqeeyaan magaalada Laascaanood dawladda Soomaaliyeena eed weyn u soo jeeday laakiin eedaasi run ayay noqotay oo magaalada Muqdisho shalay waxay Xasan Munaafaq iyo kooxii urgufyada ay u shaqeyn jiray kaga dhawaaqeen in ay wada hadlayaan koonfur iyo waqooyi loo wada hadli doono taasina wax macquul gal maaha because dhulkii waqooyi la isku oran jiray hadda ismaba haysto qolo walba calan ayay qaadatay garxajis calan buu qaatay khaatuma calan bay qaadatay ursangeli warkooda daa micnaha waqooyi loo wada hadli kara hadda maba jirta barnaamijkeena aan ku soo noqono garaad Jaamac garaad Cali iyo garaad Muqtar Cali Buraale garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyay afayeenkii gudigii 33-da ahaa ee dabcan lagu bedelay gudiga 45-ta waa Caaqil Cabdirsaaq Falaalug iyo Sheikh Beledka gobolka Sool waa Sheikh Aadan Wali sidoo oo kale wufud ka socota dawladda Puntland ayaa garoonka ku diyaarsanaa oo soo dhaweeyay garaad Jaamac garaad Cali iyagoo hadda qolka VIP-da lagu soo dhaweeyay oo dabcan dawladda Puntland oo dabcan ayna u kala harin sidoo kale iyadoo caawada ama galabta si heer sara loogu xalfad heer sara loogu qaban doono madaxtooyada dawladda Puntland ee magaalada Garoowe ee garaad Jaamac garaad Cali ayaa ah garaadka guud ee beelweynta u baahantay harti iyo daaroodba waana garaad dadkiisu aad iyo aad u jecel yihiin oo dabcan hal adeegnimada waa uu dhashay iyo nin hawlkarnimada sida oo kale waa garaad harti iyo daarood iyo Soomaaliba u siman yihiin oo qof kasta u raxlaynayo oo qof kasta uu jecel yahay garaad Jaamac garaad Cali karrago laba saar garaad Jaamac garaad Cali ayaa ah garaadka guud ee beelweynta urbaante waana garaadka ugu saameynta badan garaadada beelweynta urbaante sida oo kale garaadka ayaa safaro shaqo ugu maqnaa dalka Kenya iyo Zambia muddana dhex wareegayay bariga Afrika inkastoo hadda ku soo guriyay noqday dalkiisii hooyo magaalada Garoowe garaad Jaamac garaad Cali iyo garaad Muqtar Cali Buraale ayaa waxa ay la kulmi doonaan jaaliyada ama dadweynaha magaalada Garoowe sida oo kale waxay toos ula kulmi doonaan madaxweynaha dawladda Puntland waa Siciid Cabdullaahi Heydan iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Crash oo ah madaxweyne dabcan deegaanada SSC uu dhashay oo dabcan dawladda Puntland ayaa waxaa dabcan ah dawladdii tan iyo markuu kacdoonka ka bilowday magaalada Muqdisho si hiil iyo hooba garab istaagtay walaalahooda taasina walaalkaaga kaa weyn ama kaa yar gar iyo gardarra haddii laga gardaran yahayna waad u hilinaysaa hadduu gardaran yahayna waxaa ud qabanaysaa laakiin dawladda Puntland waxa ay kasoo baxday walaaltinimadii iyo wax kastoo laysku ahaa way kasoo baxday shacabkii ku soo qaxay gobolka magaalada Garoowe si heer sare ayaa loo soo dhaweeyay waxbarasho lacag la'aan ayaa la siiyey caafimaadkooda waa la daryeelay taasina walaalnimada ayaa keenaysa maxamed harti iyo siciid harti way laba nin oo walaalaha wada dhashay oo haddana kala weyn maxamed hartina waajibkii ka saarnaa walaalkiisa ka yar toos ayuu u gutay karrago laba saar garaad Jaamac garaad Cali ayaa eedeyn dabcan u soo jeeday dawladda Soomaaliya eedeyntiina waa ay soo baxday oo dabcan marka uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle
iyo muso juudan waxa ay ka sameeyeen magaalada magaalada laascaanood in la baabiyo ama dukun daakun laga dhigo laakiin laascaanood ciyaar lagu ma baabiyo rag iyo rabbi bay leedahay rag iyo rabbi u dagaalamay leedahay ragna waa leedahay rabbina waa difaaciye dabcan laakiin tan kale taagan ayaa ah in shalay magaalada muqdisho xasan munaafaq oo kaga dhawaaqay in waqooyiga koonfur ay wada hadli doonaan waqooyina isma haysto dhicidu la hadlaa isaga u taala meesaaq buu la hadlayaa mise isaaqi hadda isaystu la hadlayaa ma garxaajis buu la hadlayaa idhanke wax naga galay male ana wadaan ay khaatimo dowladayda dhisanay dabcan madaxweynaha iyagana waan doonaa sida ugu dhaqsaha badan labada maalmood ay nagu soo aadan madaxweynaha dowladda khaatimo wada arki doontaan insha allah karna gola basaar dabcan garaa jaamaca garaad cali waa dabcan safarkiisa ku wehelinayay aan dabcan hadda warbaahinta halbeeg ayaa soo galay waxaa garoonka diyaaradaha ee garoowe ka soo degay garatiyan garaad cali iyo garaad muqtar cali buraale oo safar shaqo ku magnaa dalka dibadiisa waftiga garaadada oo ay wehelinayaan afayeenka gudigii 33 ee afayeenka SSC khaatima ayaa waxaa soo dhaweeyay wasiirro ka tirsan dowladda Puntland waxaana u soo gudbiyeen magaalada Laascaanood halka ay halganka kaga biirayaan dabcan waa wax loo baahnaa oo dabcan safiiradii dowladda Puntland ayaa soo dhaweynaya oo walaaltinimadu garaadka dabcan si aad iyo aad ayay shacabkiisu u jecel yihiin waxaana la dhahaa mideeyaa la bixiyay dhulbaantuu mideeyey hartibuu mideeyey daarood buu mideeyey soomaali xataa waa u gudbay garaad jaamac garaad cali aad iyo aad ayay ummadiisu u jecel yihiin sidoo kale caaqil waa afayeenka dowladda khaatima cabdirasaaq falaalug boqolkiiba boqol waa mahadsan yahay dabcan dowladda Puntland hiliho ayay la garab taagan tahay dadyooga deegaanada soo sanaagyacayn waxaan leenahay noolaada Puntland noolaada jira intay nolol jirto because marka uu kula dhashay walaalkaa weyn oo xabadka kuu garaacanayo kule war waxaa rabti samey anaa kuu noole waa sidaan oo kale walaalkaa kaa weyn markuu kuleeyahay war anaa kuu nool saa rabtidiyeel waa sidaan oo kale marka lama yaabayo dabcan anu lama yaabayo waxaan leeyahay walaalkii iga weyn baa ilaahay ma jeerteen ka dhigay boqortooyo walaalkay markuu leeyahay shaarbaha saa u salaaxo aniga kuu noolay wax laala waxaa rabti samee ilaahay baa ila dhaliyay walaal qiimo iyo sharaf iyo karaamo leh waa maxamed arti ma jeerteen weyne boqortooyo madaxad noo saarantiin guul iyo gobolnimo ajar iyo xasanaad ilaahay haynaga siiyo dabcan war degdeg oo hadda dabcan maxamed yuusuf bakayle qoray oo dabcan la socda arrimaha garxaajiska degdeg dagaal culus ayaa hadda ciidamada xoogaga gacan libaax ee beesha garxajis iyo kuwa taliska Colonel B hadda ku dhex maraya deegaanka isku darka ee xalay jabhada la wareegtay ku socda garxajis nolosha geerida mar bay dhaantahay dagaalama ilmaada reyaalo dagaalama nin walbo xaq ku dagaalamaya waa guuleysanaya tan kale maxamed yuusuf bakaylow xaq markaas ku dagaalamaysid aa ka hadaad wadatid guuleysanaysaa qofka dulmiga ku socda unbaa markasta guuldara u dambeynaysaa dabcan garaad jaamac garaad cali ayaa laga yaabaa in uu la kulmo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Dan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Crash dabcan garaadka ayaana iyo waa labada garaad ee garaad Muqtaar Cali Buraale iyo garaad jaamac garaad cali ayaa u sii gudbi doona gobolka Sool halkaas ayayna halganka kaga biiri doonaan dabcan waxayna xaadir u noqon doonaan doorashada gudoomiyaha ama madaxweynaha dowladda khaatumo insha allah dabcan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaad toos ula socon doontaan barnaamijka sii sheer garay leeg iyo commenti badan soo daadiya garaad jaamac garaad cali waa soo dalkiisii ayuu ku soo laabtay magaalada Laascaanood halgankii ayuuna halka ka sii wadaya kanaxow nafta waa salaan hadaad reer khaatumo tahay inaad eero commenti iyo leeg fara badan soo qor jaw